السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الصومالي دمانتين دوني دا ميل والباد كتشوكتان وحامد الله هاي صبح وناكسن في دنما وناكسن يقلب وناكسن يا مالي وناكسن ان انت بويدين تهي كل افريكا دون بالغا صوتوسي صحابتي برر نيروبي iyo reer Soomaaliya aad baan idin soo dhaweynayaa waxaan idin leeyahay caafimaadkooda barya nabadgelyana ku soo toosa asxaabtaydi reer Aasiya waxaan leeyahay duhur wanaagsan ama barqo wanaagsan asxaabtayda reer USA-na waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan ama caweys wanaagsan dadka inta kale waxaan malanayaa way hordaan inta Australia joogtay inta Yurub baan sheegayaa iyagana waxaan leeyahay nabad kusoo toosa daawadayaal iyo dhegaystayaal soomaaliyeey maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin deeply ah si qoto dheer ah waayo ciwaanka saad uga jeedaan waxaa ku qoran qisadu qalbi dhagax ka weyn sheekada qalbi dhagax ayaa waxay nagu noqotay wax aad iyo aad xaaladii la mooday xaalad aan ahayn dadkii gelisay arrintaasa marka maanta waxaan rabaa si qoto dheer oo dibliya inaanu taabto waxaana rajaynayaa inuu noqon doono barnaamijkani barnaamijkii ugu dambeeyey aan arrintaa kaga hadlo sidaa awgeed waxay danta igu kalifaysaa inaan hoos u guda galo inaan meel hoose u dhaadhaco waayo cudurku dhakhtarku marka uu wax daaweynayo cudurka ilaa uu ogaado salkiisa iyo meesha uu ka xanuunkaasi uu salkiisu fadhiyo ilaa uu ogaado qofka daawo ma laha haddii laakiinse aan kor ka xaadino oo salabaha sare la mariyo iyadoo hoosta balaayo hurudo weligeed lama daawoobayo sidaa awgood waxaan doonayaa maanta arrintan inaan hoos u guda galo ee su-aasha meesha ku qoran ama hadalka meesha aan kusoo qoray waxa weeyaan qisadu qalbi dhagax ka weyn waa qabiil iyo qorsho kaleeto ya iyo arrimo kaloo qiilo raadisa waxaan sidaa u leeyahay maanta horta waxaan rabaa bal intaanan soomaalidu waxay wax ku fahmaan dhegaha iyo maxaan ku dhahdaa indhaha waxay ka arkaan indhaha xitaa ma nihin dad akhriya wax waa riyali taasi dadko dhan bayna ugu og ma nihin dad wax akhriya laakiin fiidiyow markaan wax ku aragno iyo markaan dhegaha wax ka maqalno cod markaasu hadalku ina galaa sida awgeed bal horta waxaad odhan doontaan hadhowto qisadu qalbi dhagax ka weyn hadalka ah gadaal ayaad ka xasuusan doontaane bal inay qisadu qalbi dhagax ka weyn tahay iyo in kale ayaa waxaan rabaa inaan bal horta idin tusiyo arrimo aniga iga yaabiyo runtii arrimo aniga runtii iga yaabiyo ayaan rabaa inaan idin tusiyo waxaana jeclahay inaad dhammaantiin inta hadday daawanaysa aad sheer tidhaahdaan sidaad u dhantihiin markaad sheer garayso den dadka kale gadaal bay ka arki doonaan runta in laysu sheego waa wax wanaagsan xaqiiqada inaad ka hadasha waa arrin aad iyo aad u muhiima markaad doonayso arrin inaad si qoto dheer uga hadashana waxa ay danta kugu qasbaysaa inaad waxyaabo badan hoos ugu dhaadhacdo maadaama waxyaabo badan aad hoos ugu dhaadhacaysana waxaan dareensanahay inuu kolba jiri doono qofku khalad fahmi doona laakiinse ay ka badan doonto inta xaqiiqada kula fahmayso soomaalida hadalka looma sare waa loo saafaa hadalka waxaan doonayaa caawa inaan idiin saafo
marka aan leeyahay qisadu qalbi dhagax ka weyn waxaan aragnay oo aan ka dhiragsanahay dhammaantayo dadkeenni oo dhan oo qaylo hal mar ooda jabsaday haba jabsadeen hadhahan maxaa walaalkan loo dhiibay laakiinse qodobka muhiimka ah ee la doonayo in la wada fahmo waxa weeyaan waxa ay dadkan ku qaylinayaan waxa weeyaan dowladda hala rido ودولد هلا رضو وح كلام يين أنجرنا يبا دولد دني دولد هينو بردني هراي نصورني كوة كوة نصورني إن أنا وح كفا إني إن كلام يسوي دي سي أي نو بردني مركن رضنا وح نو بدلو وانا أحسن مية هاي ساعة حد أيه دل فهم دون تمرك هذا الكوح حنو قالت شيء ده قصده إنا قلب ده حكوا ينتهي iminka ayaad ila arki doontaa marka hore waxaan rabaa inaan dhowr fiidiyo oo kala nooc ah aan idin shido markaad fiidiyowyada ila aragtaan waxaan doonayaa inaan idin tusiyo arrimo ka horreeyay xaaladda qalbi dhagax oo runtii meel ay ku salaysan yihiin iyo raad meeshay ku leeyihiin aan la garanayn stiilna la leeyahay dowladda khayre xukuumadda khayr ahaana dhaafto xukuumadda farmaajo ahaana dhaafto waa aidka facebook iyo aidka youtube-ku isma bedelo 72 sano ka hor markay dawladdii dhacday dadku bidaacad bay dhageysan jireen maalintaas ugu dambeysa tv bay arkayeen maalintaas ugu dambeysa wax diiwaanka galaya ama la kaydinayo ama la leeyahay birka maalinta xiraac dib ha loogu sameeyo ma jirin xabadun baa wiiftahaysay warka maanta la maqlo biri lama xasuusanayn laakiinse maanta miidiyaha wuxuu sahlay shalaya maanta in laisbarbardhigo in wixii shalay toolo jiray iyo waxa maanta jooga aan laysku qaldi karin layskuna qasi karin haddaba bal dadkani marka hore codadkooda ila dhegaysta kadibna waxaan idin tusi doonaa baychach iyo taariikho ka horreeyay intaan qalbi dhagax la dhiibin waxyaabihii ku qornaabaa rabaa inaan idin tuso soomaalidu dhegta iyo isha ayay wax ka fahantaa dhegta iyo isha ayay ka fikirtaa soomaalidu halkii la rabay caqliga inuu shaqeeyo ishiiyo dhegtaa shaqaysa sida awgeed bal ishiina iyo dhegtiina ayaan doonayaa caawa inay qanacdo oo qisadu qalbi dhagax inay ka weyn tahay aad aragtaan meel laakiinse loo wado meel loo wado waynu isla eegi doonaa waynu isla ogaan doonaa meesha loo wado fadlan walaalahaaga la wadaag barnaamijkan walaalahaaga la wadaag aad baan uga xumahay waxaanan hore uga hadlin ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo qofka maanta wuxuu yahay markaad rabto inaad ogaato waxa la yidhi waalkiisa la baadhaa haddaad doonayso qofkan wuxuu horow ahaa sanad ka hor wuxuu aaminsanaa 2 sano ka hor wuxuu aaminsanaa 2 bilood ka hor xaalkiisu siduu ahaa waalkiisuun baa la baadhaa sirdoonka ugu fudud buu wuxuu noqday maanta social media wax badan buu fududeeyey wax badan buu sahlayaa marka waxyaabo qaar waxa jira marka aad doonayso inaad xaqiiqada taabato marka aad doonayso waxyaabaha dulmiga ah ee dadan inaad daaha ka qaado dantu waxay kugu qasbaysaa waxyaabo qaarkood inaad ka hadasho maanta dantu waxay ugu qasbaysaa inaan qabiilo magacaabo neefana weligay qabiil magaciisa laygama maqlin magaciisa qabiil anoo soo qaadayo oo intaan halkaas la soo taagay dhahay reer hebel weli laygama maqlin laakiin caawa dantu waa igu qasbaysaa inaan sheego magacyada qabiilka aan soo wado magacyada beelo soomaaliyeed oo aan soo wado kolley waadna ila fahmi doontaan waxyaabaha igu kalifaya mar dhow haddaba waxaan marka hore doonayaa inaan idinku bilaabo codad aan idinku xijiyo qoraallo kadibna aynu isugu soo laabanno wixii run ah
daawadayaal intay daawanaysay qisadu qalbi dhagax ka weyn marka aan leeyahay bal marka ugu horeysa dadkan baynu dhagaysanaynaa micnahoodu wuxuu yahay farmaajo xaaskaaga asay ha qaado ilaah wadaan qof islaamaya xaaskaaga asay qaado ilaahw ilmahaaga oynaya aan arko ilaahw khayrow ilmahaaga oynaya iyo xaaskaagu asay qaaday aan arko ilaahw sida naagta gabadhu xaaskuu ka tegay qalbi dhagax ya qabriga ku rideynaysa rajooga uga dhacday ilaahw naagihiinoo facebook ka baroornaya aan arkaa habaarku wax wanaagsan maaha walaalayaal habaarku wax wanaagsan maaha wax waliba oo aad doonayso qofka inaad ku qabsato amaad ku haysato ama dembi walbo oo qofku uu kaa galo habaar iyo cay midna kuguma laha horta midani halkan ha ii joogto waxaan rabaa caawa waxyaabo fara badan inaan idin tusiyo inta aan soo wadaa ka badan bal horta ninkana in yar ila dhegaysta habaarka aad wadid madaxweynahaagaad ku wadaaye madaxweynahaagu sideebu u dhaqmaa muxuu kaa aaminsan yahay adiguna waad habaaraysaa adiguna kafantiisaa tolaysaa waxaan maqli jiray nin kabahaaga tolayo oo aad karfantiisa tolayso su-aal baa la weydiiyey madaxweynaha soomaaliya waxay ahayd waxa uu cuno su-aashaad oo kasii adkaanaysa marmar ka dambaysa mas-uul haddaad tahay waa ku celinaya mas-uul haddaad tahay dadka waxay ku nool yihiin ay cunaan ka wax ka wanaagsan wax xaaraan ma cuni kartid dadka aad mas-uulka ka tahay waa inaa og tahay waxay awoodaan waa sax madaxdu way cuni karaan oo positionkii way joogaan inay cunaan soomaali waxaan orinjan brimo iyo sugunta iyo teerso dhaylo iyo wax alla wixii maaragtay cunto ah oo wanaagsan laakiin anugu markaan joogay meesha waxaan ogaa dadku inay cuni kareen wixii wax cuni kara digirta ama cambuulada wax la yidhaahdo marka aad waxaan u cuni jiray cambuulada dadka ila shaqeeyana waa weydiin kartaa ay martino martino su-aasha halkaa ku qoran aad u jeedaan ayaa haddana la weydiiyey madaxweynaha soomaaliya kursiga filla soomaaliya yaala raaxa ma leeyahay marka lagu fadhiisto qofka siduu arka way aniga waxaan u arkaa kursigaas raaxa ma laha waa xil way markaad ku fadhiisato oo aad mas-uul noqoto dembigeeda waa kuu qormaya haddii aadan ammaanada ilaalin haddaadan cadaalad samaynin haddaadan naxariis lahayn marka kursigu waa culus yahay inta badan waaba idhaahdaaba qofka hadduu saddexdaas ahayn inuu kursigaas ha weysto ma aha aniga marka mabda ahaan shaqada siyaasadda shaqa hadda aan bilaabay ma ahayn marka la imagcaabayay sagaashan iyo afartii yaan siyaasadda maraykanka ka qayb galay ilaa heer magaalo degmo ilaa gobol oo xitaa dadkii soomaalida ahaa oo qaxootiga ah magaalada yimid aan ku caawiyey in xitaa dowladda iyagoon qaarkood luqadda garanayn ay dowladdii hoose ama dowladdii dhexe ama dowladdii kale ay shaqo ka helaan
waa hagaag bal hadaba waxaan rabaa intaanan codad kalaan idiin haya intaanan codadka kale u gudbin baan waxaan doonayaa inaad ila aragtaan sheekadu inay ka weyn tahay oo ka horreysay ninka la yidhaahdo ninka hadda hadda ay soomaalidu ku waalatay magaciisa ee qalbi dhagax inay sheekadu ka horreysay oo cudurkani uu soo jireen yahay bal halkaa maxaad uga jeedaa maqaar family in filla soomaaliya waa madaxweynihii iyo marwadii soomaaliya hooyadii soomaaliyeed iyo madaxweynihii soomaaliya waa hagaag waad aragtaan taariikhda la soo geliyey sadar muuqdana su-aal ka dhan waa 11 Agoosto waata taariikhdii la soo geliyey 11 Agoosto meesha ma aysan joogin xaaladda qalbi dhagax dowladdana saasaa loogu kacsanaa sheekada marka mid kalaan idin tusinayaa waa 11 Agoosto maxaa ku qoran daawo dhuusa mareeb oo sidii ciidda u dhaqaaqday iyo cambaaraynta khayre oo khayre talo maxaa lagu galay bal waynu arki doonaa kuwo kale taariikhda waad u jeedan ban filayaa sadar muuqda su-aali ka dhan waa 11 Agoosto mahadalun baa labadii halkana fiiri fifa bay yidhaahdeen dhallinyarada oo la wareegtay guriga maana xaajow ee marka cadday taas oo ka dhigan in mooryaantii biyomaal cagta la mariyey oo laga guuleystay waan garanay haddaba sawiradanaan idin tusaya xaggee baan ka keenay anigu yaa soo geliyey malaha qalbigiina waxaa ku soo dhacaya daahir calasow halkan waxaad ku aragtaan kacdoonkii habargidir oo sii xoogaysanayo waa sidaan rabay joog ninkii xaarmaajo laga waayey aan aragno khayr laawe meesha uu geeyo warbel ilaahay baan idinku dhaarshay madaxda sida loo aflagaadaynayo arag ma waxa keentay ma arrinta qalbi dhagax baa keentay waa 3 bisha Agoosto Agoosto 3-deedii haddaba halkaa waxaad uga jeedaan magac qabiilka aan doonaya caawa inaan magacaabo oo aan ka sii afeeftay dad badani waxay odhan doonaan caawa maxaa qabiil kuu keenay adigoo weliga qabiil ka hadlaya kumaanan arag magacan waa qabiil soomaaliyeed waa dad walaalahaya waa dad soomaaliya dadaan wada dhalanay dadaan saaxiibanahay waa dadaan isku dhownahay taas micnaheedu maaha inaan aflagaadaynayo qabiil soomaaliyeed laakiin fikradihii aan idin tusay ee wada guracnaa ood in badanoo inaga madihi aad aaminsanaydeen inuu ka dambeeyo ninka la yidhaahdo daahir calasow dhallinyarada midna ma qaran baa maanta magacu bixisay wanqal la yidhi dameer baa loogu wanqalay magaciisana waa shaydaan wasuusay dadka intiina badani waxaad aaminsantihiin inuu ninkaasi ka dambeeyo okay aynuba nidhaahno waxaasoo dhan ninkaasaa soo maleegay hase ahaatee balbejkan ay ku qoran tahay xabar gidir community meeqa qof ayaa saaxiib la ah facebook waad wada taqaaniin waa 17,000 oo qof ayaa bejkan saaxiib la ah waxa sawir aan idin tusayay iyo waxa fiidiyow aan idin tusayay sidaad halkaa uga jeedaana waxa aan sawir idin tusay waxaan fiidiyo idin tusay bejkanuu ku jiraa war kacaay war khayr ridaay war khayr laawo ridaay war khayr laawo ridaay war farmaajo ridaay war heedhe khayr laawo rida iyo farmaajo rida waa idinka ku hayee maxaad noo haysaan haddaad dowladda naga ridaan maxaad noo haysaan maxaad khayre ku cuntay haddaba maxaad khayre ku cuntay bal dhegayso hadalkiisa midabada jeegaanta iyo indhadaraan darka layaab kale lagu bedelay maanta
waxaan barbar dhigaynaa maalintii ay walaalaheen xorriyada u dagaalameen. Waxay iska xoreynayeen gumaysi iyagoo raba inay xorriyadooda soo ceshadaan. Maanta annaga waxaana hortaagan argagixiso, waxaana hortaagan abaar, waxaana hortaagan kala qoqobnaan, waxaana hortaagan qabyaalad, waxaana hortaagan rajadeenna oo daciiftay, waxaana hortaagan hamigeennii iyo qabkeennii oo hoos u dhacay. iyadoo ay intaasi na hortaagan tahay ayaa haddana waxaa muuqda iftiin yar. iftiinka alla idinka qari kuwa nabadda doonayow, iftiinkaasi doonayaan inay naga qariyaan. iftiinka laydinka qari kuwa iftiinka qarinaya gaadhsiiya, gudbiya, sheerna dhaha. Waa goob weyn, waxaa ku kulma cidhifyada badweynta hindiya iyo wabiga chuba. Waa goob qani ah oo dalxiiska ku habboon. Ra-iisul wasaare khayre waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee heerkaas ah oo soo gaaray deegaankan tan iyo qaran jabkii. inkasta oo ra-iisul wasaaruhu labisnaa tuutaha ciidanka, haddana safarkiisu waxa uu u muuqday dalxiis. waxaase la yaab yeeshay in dadka reer goobweyn oon iyo haraad ka ashkatoodeen. ra-iisul wasaare, arrintaasi maxay kugu fadhidaa? maya waxay igu fadhidaa macno weyn, waxayna igu fadhidaa halka aan gaarnay. waxay tusaale ka tahay sida aan u jabnay. inta ay la-eg tahay qaran jabka nagu dhacay, qalbi jabka nagu dhacay iyo qab jabka nagu dhacay. waxay tahay meeshii ay webigii iyo baddii iska gelayeen. waxay tahay meeshii dhulkii halkaa ka ah uu iska cagaaran yahay oo beeraha laga falan lahaa. waxay tahay meeshii kalluunkii iyo argoosatadii adduunyada ugu qaalisaneed laga soo saari lahaa. waxay tahay meeshii biyihii loo baahnaa in koronto laga sameeyo laga helayo. waxay tahay meeshii haddii dunida loo furo ay dadka aan muslimiinta ahayn ee xoolaha haystay yidhaahdaan waa jannadii adduunka. haddii goob weyn lagu gaajoonayo, haddii goob weyn dadka anugu tagnay leeyihiin ceelal ma haysato. haye, haddii goob weyn lagu gaajoonayo, goob weyn waa lagu gaajoonayaa inta dadka dugaagga ah ee qaabka u fekeraya ay nagu dhex jiraan. dadka nooca u fekeraya ee sawirada aan idin tusayay, ee qalbi dhaga xortiisa la sheergareynayay, ee meel walba lagu soo sheergareeyey, ee dowladda lagu caayayo 24 hours ha dhacdo hala ridada lagu hayo, meesha dadkeedu nooca u fekerayo innagoo ku jirna 2017 maanta haweenka uur kale lagu dooxayo, ciiddeedii lagu dooxayo, oo rasaas madaxa lagaga dhacayo qabiil dartiisa, dadka maanta oo 2017 iyadoo lagu jiro sidaa u dhaqmaya, muxuu yahay wanaaga laga filanayaa? muxuu yahay wanaaga laga filanayaa? adduunku saasuu ugu fekerayaa Soomaaliya. adiguna waxaad ku fekeraysaa inaad umula dooxdo, inaad tiraahdo qabiil baan ka badanahay, inaad tiraahdo qabiil baan ka adkahay, inaad tiraahdo qabiil baan ku faanayaa, inaad tiraahdo qabiil baa meeli geynaya. war qabiil qabriga idinla geli maayo, war qabiil qabriga idinlama gelayo, qabiil qabriga idinlama gelayo. waxaan ka qayb galay shirkii IGAD. shirkii inta aanu bilaaban ayaan waxaan fadhinay qol aniga iyo qaar ka mida wasiiradii la socday. waxaa noo soo galay madaxweynaha Uganda Museveni, wuuna salsalaamay anigu. wuxuu yidhi, ma waxaad tahay ra-iisul wasaarihii farmaajo? wagaasaa waxaan ku yidhi, waxaan ahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed. wuxuu yidhi, laakiin farmaaja ku magacaabay? markaasaan idhi, haa. wuxuu igu yidhi, haddii aad Soomaali tihiin oo aad isku af tihiin ooad isku dhaqan tihiin ooad isku diin tihiin oo aad dadkiina laynaysaan, ma garanayo si aan kuula hadlee. wuxuu igu yidhi, naarta af ingiriis buu ku hadlayeen, naarta maxaa aad Soomaali lagu yidhaahdaa? markaa wasiiradii la fadhiyay qaar ka mid a, qaarna waxay yidhahdeen naar, qaarna waxay yidhahdeen jahannama. markaasuu yidhi, Soomaaliyey, miyaadan jahannamo ka baqaynina maadaama aad leynaysaan ilaahay caruurtiisa? ku dhawaad 30 sano Soomaaliyey waxaad leynayseen dadkiina, miyaanad ilaahay ka baqaynina inuu idin caqaabo? waa qof aan muslim ahayn oo madaxweyne waddan weyn ka ah ayaa sidaa yidhi. anigoo ka xun
ayaan wasiirada qaarkood iyo anigu maalinta ku xigtay waxaan la kulanay madaxweynaha suudaan markuu na salaamay uuna soo dhaweeyey ayuu yidhi soomaaliya waxaa tiin isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin ilaahayna wuxuu idin siiyey khayraad badan iyo dal aada u qurux badan maxaa idinku dhacay marka ilaa wax looga jawaabo ma hayna intaan aamusnay dadkeenni meesha fadhiyey oo wasiiray aniga iyo taliyaha nabadsugidu ila socday markaasuu su-aasha isaga nooga jawaabay markaasuu yidhi anaa garanaya waxa idinku dhacay shaydaan baa madaxa idinka galay hadda waa sidaas ma turjumayo xataa shaydaan baa madaxa idinka galay horta kow annagu waxaan isu haysanaa inaan ka kala nimid gobollo kala duwan oo ku yaala dalka soomaaliya gudihiisa waxaan isu haysanaa inaan nahay qabiilo kala duwan waxaa laga yaabaa in qabyaalad ama dan gooni ama dan gaara ay baabiisay qarannimadii haddii aad marka oo ka fikirtaan adduunyadu waxa ay naga aaminsan tahay waxaa tusaale idiin ah safarkii yaraayoon hadda ka yimid waxaa laygu soo yiri waxaa laygu soo yiri wax walba waad haysataane maxaa idinka maqan dhul baad haysataan idinku filan dad yar baa tihiin khayraad baad leedihiin isku af baa tihiin isku dhaqan baa tihiin isku diin baa tihiin wax idinku filan waa haysataane maxaa idinka maqan waxaa naga maqan waa inaan ilaahay u noqonaa waa inaan ilaahay barinaa oon ugu shukrinaa nimcada uu ilaahay na siiyey laakiin waa inaan aqbalnaa inay adduunyaduna nala yaaban tahay annaguna aan isdhibaataynayno haddii taa la aqbali lahaa aanaya in iyadoo bil ramadaana aan ku ballanno inaan dowladnimada ka wada shaqayno inaan aqbalno inaan isla xisaabtanno inaan aqbalno in dadka soomaaliyeed oo dalkan ku nool dad xanuunsanaya inaan dalkan wada leenahay dad xanuunsanaya ma fahmi karaan hadalka laga hadlayo dadka xanuunsanaya ee jiran ee haddeertaba qaarkood aan u jeedo ee aada moodo adduunyada in iyaga la siiyey ee aada moodo afartan casho mataacan quruuran shantan casho inay ku waarayaan aada moodo qabiilku qabriga inuu la seexanayo aada moodo dadkaasi su-aal ba isma weydiin karaan waayo shaydaan baa madaxa ka galay ra-iisul wasaaraha idin sheegay shaydaan baa madaxa idinkaga jira la yidhaahdo qabiilkaasoo uu idinku afuufay oo idinku talaalay sida cirbada sunta ah oo kale qofka loogu talaalo ayaa intay soo qaadatay dad dana shisheeye leh iyo dalal shisheeye intay soo qaadeen idinku talaalay caqli iyo maskaxtoona malihidin xayawaanka ayaa idin dhaamo saa xayawaanku ammaan buuba isisiiyaay sida xoolaha ayaad isu cunaysaan bal ninkan yarna ila dhegaysta bejkan idinka sheekeynaya iminka beer dhul islaameedaa tagtay beer islaam war dhulka aad leedahay beertaad leedahay xaggee ku taala afarta guriyo buurjaan aa ku leedaha maa xaggee magaalada marka xataa farse magaalada ma deganidi hal dukaan xataa kuma lihid qofkaasi siduu u hadlaya fiiri iyo inta la caqliga ah inta la midka ah xayawaankan hadda leh xaggee baad ku leedahay oo yaa marka dega marka yaaleh soomaaliya way istaqaanaayo qabiil qabiil bay isu taqaanaayo qolo waliba meel bay degtaayo meeshay degto waa la yaqaanaa inkastoo qof soomaaliya in laga sheegto ciid soomaaliyeed ayba qalad tahay laakiin haddana magaalada degan yahay inta lagu soo duulo in la yidhaahdo xaggaad ku lahayd beerahan maadiga ayaa iskale dadkan xanuunsanaya waana lagu soo duulay dalbaanu qabt waxbaa la qabsadaa bay la maqlay waxbaa la qabsadaa war waxmaydiin sheegaa caqli iyo maskax ma leedihiin siyaad baraa su-aal la weydiiyay markaasa waxaa la yidhi heestabaad heesaa ugu jeceshahay markaasu yidhi dadkaaga dhinac ka raaca war dadkiina dhinac ka raaca oo is-ammaan geliya oo dalkiina dhista oo dowladiina taageera oo iska daaya fidmadan iyo balaayadan aad wadaan
markaas waxa lagu soo gabanaya ninkii wadaniga habaan la dhiibe war dumar kanaad saqda dhexe dooxdooxaysaane ur kale maxaad uga mudaharaadi weydeen because qabiilkeedu qabiil weyn maaha masaasaa keentay qabiilkeedu qabiil may weyn maaha lagama mudaharaadayo dhib looma arkayo saq dhexe habeennimo yaa ayaad rasaas ood kaga qaadeen iyada oo xaamilo ah oo uur leh oo dumar oo caar ah maxaad ku disheen waa reer hebel war isku xishooda oo ilaahay ka baqa dadna qof qof maanta xoog wax kaga qaadi karaa ma jiro haddii aada isleedahay qofkan adiga ayaa ka baawar weyn adiga ayaa ka tiro badan adiga ayaa ka xoog weyn ilaahay quwadda lahaa ee isagana abuuray adigana ku abuuray ayaa idiin wada jeedo si kastoo aada uga baawar weyn tahayna lagama yaabo inaad ka guulaysatid dad masaakiina oo beerleya oo beerahoodii degan oo aan dhib idiin geysanin oo masaakiina ayaa inta lagu soo duulo beerahoodii la qaatay hadhowtana waxaa la leeyahay amison bay soo kaxaysteen ciidankan shariif sakiin baa soo hubeeya maxankurada ilaahay ayaa xaqa jecel ilaahay ayaa qabanaya qofkii ilaahay baa qabanaya qofkii xaqdarro ku socda ee saa ogow taa la soco qorigan aad ku faanaysaan ee aada la ordaysaan 72 sano idinkana wax idiin qaban waa soomaali kalena wax ugu qaban weyde ma intaasa idin deeqi weydo idinku filaan weyde intaasi ma idinku filaan weyde war intaasi ma idinku filaan weyde qalbi dhagax baan oo baan u mudaharaadaya dad qalbi dhagax u naxaya ma mooda dad qalbi dhagax dan kale ma mooda dad ujeedada aad leedihiin way iska cadahay ujeedada aad leedihiin waa iska cadahay waa ujeedada uu xambaarsan yahay shaydaan wasuusay shaydaan wasuusay oo magacaas maanta ay midnimo qaran u bixisay daanyeer calasow ujeedada uu xambaarsan yahay ayaa dad badani ku dabalumeen ayaa dad badani waxay moodeen wanaag inuu hayo war hawiyow isu soo kaca war habaar gidiray kaca war daarood baa idinku soo duulay daarood baa idinka arsanaya daarood baa sidan idin gelay bal markii hore haddii la odhan lahaa xitaa shacab baa wax dooranaya oo qof iyo codkiiba wax lagu dooranaya ama xisbi waxaa jira xisbi la dhaho abgaaliyo habargidiriyo xisbiyo saasoo qabiil qabiil hadday jiri lahaayeen wax dhan bayba ahaan lahaa waad aragtaan baarlamaan 4.5 lagu soo doortay oo dadkiiyo si siman looga soo dhex doortay madaxweynaha ay doorteen oo dan guud oo ummadda soomaaliyeed dan guuda ummadda soomaaliyeed ka dhexaysa awgeed lagu doortay ayaa waxaad leedihiin waxa nagu soo duulay waxa weeyaan waxaa nagu soo duulay daarood daarood idinkuma soo duulin waxaana idinkama doonayo idinmana la dagaalsana ee idinku dulmigaad wadaan joojiya masaakiinta beeraha ka qaadaysaan iska daaya marka dadka dega waa la yaqaanaa marka cadday minan ismaan dadkii ula baxay baa dega dadka beeraleyda ee masaakiintaa waa la garanaya saa intuu soo booda wuxuu leeyahay xaggeebay marka faras magaalaha xitaa ma degana laba jingadood ay rarra xunbad ku leedahay oo dumarkoodu xitaa ay uurdooxayaan war ilaahay ka baqa oo yaanu dhulku quruumuhu marka ay galaan xaqdarrada ay ka badato ay xaqa arki waayaan aakhirka waxay la gashaa in ilaahay uu rogo sidii qoomamkii horeba loo rogay ilaahay ka baqa oo dadkiina dhinaca ka raaca oo iska daaya itoobiyaankana dabada ku wadataan oo iska daaya qabiilkan dabada idinka riixaya war shalay markii la dhiibayay sidaan idinka tusay hadda facebooka wixii ku qornaa ilaa waxba ma qarsoomaane sidii aan idinka tusay hadda dad badan baa waxay aaminsan yihiin daahir calasow ciidana ma taageersana daahir calasow waa nin waalan waa sidan nin waalan xaggiina kama aha reerka uu ka dhashay xaggiisa nin waalan kama aha barnaamij laifuu soo galaa 40 qof baa soo wacda 40 qof baa soo wacda haa ma aragtay waynu usoo duushay farmaajo duulaan buu wadaa farmaajo dagaal buu wadaa waynaan mooshin ka keenaa waynaan xildhibaanadeena la hadalnaa waa in la ridaa ugu yaraan ra-iisul wasaare khayra waynu hawada ka baxaa waynin habar gidira laga dhigaa ra-iisul wasaaraha waa in anugu habar gidir odhan caayi maayo habar gidir waa dad soomaaliyeed saaxiibadeeda ugu dhow baa ka mida dad caqliga u saaxiibaa ku jira dad aqoon iyo garaadlaa ku jira culimo iyo caamaa ku jirta cirole iyo caruur baa ku jira qabiil anugu ma aflaga adaynayo laakiinse mooryaanta idinku dhex jirta ee hadda bejka aan idin tusayay ee
17,000 oo qof baa ku bahowday oo aan wax kale lagaga hadlaynin. Xukuumad hala rido, khayr hala rido, khayr laawe hala rido, madaxweyne hala rido, hala rido, hala rido, maayna wax kale garanayn baa. Haddaan naga ridan maxaa noo haysaan? Waanu idin dhiibaynaaye. Wallaahi wuxuu yidhi ninkii jiray qofka waalani marka uu qoslo baa ka miirka qabaana qoslaa. Warma anagaa waalan mise cadan baa laga heesaya. Dadku waxay meel walba la soo taagan yihiin. Qabiilka iska daaya, war qabiil bayna wareershay, war qabiilka ha laga tanaasul. Anigayga hadda caawa hadlaya, dadku waxay ii aamini doonaan inaan qabyaalad iga hadlinayso. Qabyaalada igama hadlinayse xaqdarada ay dadkaasi wadaan baa iga hadlinaysa. Xaqdarada aad wadaan joojiya. Oo haddii aad rabtaan inaad dadkiina ka mid noqotaan oo shaabadan qabiilaystinimo iyo inaad abxaarad dabada ku wadaan in la idinku shaabadeeyo haddaadidaan dooneyn familkaasow, waxaad samaysaan oo idiin fudan intiina wax garadka, intiina wax baratay, intiina caqliga leh, intiina fikiraysa, intiina culimada intaad isu tagtaan, bal dib intaad isugu noqotaan ninkan isagu fadaradiisa caadaystay, isagu banbaxay, waad kusoo hoos dhuumanaysaanoo waynu isgaranaynaaye. Waxaad tidhaahdaan daayir calasow, ilaa ninka waala ninkiisa u miyir qabe, annaga nagama mid aha, waa kaa wuu fantaysan yahay, naguma jiro, hana laga qabto, annagu shaqo kuma lihin daahir calasow. Laakiin markuu life soo fadhiisto, haddii boqolaal taleefanka intay usoo wada diraan codadkooda bedelaya, haa maantana saasuu sameeyey khayre, maantana kanbuu doonayaa, waa inaynu la hadalnaa nimanka xildhibaanada inoogu jira, nimanka wariyaa ilaahay yaqaana, wariyaa warxeedhe, miyaydan ilaahay ka baqaynin, miyaydan dad islaama oo ashahaato oo sooma oo salaada ahayn, dowladdan shacabkeeda wada dhinac taagan oo rabee idinku ha isku ceebaynina, war ha isku ceebaynina. Ninka qalbi dhagax ee la doonayay in khayre iyo farmaajo qiil looga dhigo, yaa qisadu qalbi dhagax ka weyn oo waanigii hadda idin tusay agoos horteed bay ahayd. Markii lalahaa khayr laaweynu isdhaafinaynaayo, ninka fiican baynu keensanayna, war khayr laawe, waxaan ku yidhi habeen meelu maro, 5 maalmood oo kalena qof raxitaa ma keeni karaysaan. 5 maalmood qof ku mari kara meelu hal habeen maray ma keeni karaysaan. Runta aynu isu sheegno. Qoriga waxaad sidateen 27 years haydin ku filaato haydin deeqdo. 27 sano dadka qoriga sitay, dadka dumarka uur kale qabiil dartiisa ugu dooxdooxaya marka, beeraha marka ee cid waliba garanayso, ee dadka beeraleyda heebiyamaal, beesha jareer weyne, dadka masaakiinta a meesha ay ku nool yihiin, ummadda ilaahay oo dhan baa wada masaakiinahe. Maleeshiyaadkan ku soo duulay ee haddana leh, waxaan maqli jiray hasha geela cuntee cabaada, ee haddanana waana la xansuuqayay, waana la laayayay, ciidan Mareykan baana lagu soo dalbaday. War ciidan Mareykana la idinkuma soo dalban, cidina idinmay xansuuqin, cidina wax idinma yeelin, waxaydan is yeelin, waxaan ahayna la idinma yeelin. Ceebta aad wadaan joojiya, reer yaho, reer islaamiyeed baad tihiin, sharaf baad agtayda ka leedihiin, istiil waad istaba qaban kartaan haddii aad leedihiin dad qorshayaal gooniya wata iyo dad caada qaatayaala. Baana ka dambeeya waxaan ee anagu waxaanu nahay dadkaa sharafta leh, dee waa banaankaasaa laydinka wada arkaya. Laakiin haddii aad kiinii dowlad galaa uu dowladdii qeyb saxiixayo, oo kiinii maxaanku radaa xildhibaan noqda uu mooshinka qalinka u sito, oo kiinii wasiir noqda uu ordayo oo uu leeyahay kanan samaynaya, oo khalad walba oo lasoo saaro maanta uu agtiina yaal, war isi saxa. Oo dad caqli laa idinku jira, oo dad aqoon laa idinku jira, oo dad wax bartay baa idinku jira, oo dad maskaxli baa idinku jira. Goormaa laga yimi 2000 waxaa la marayaa 17, qori la qaatiya annagaa reer ebelka adag iyo annagaa beertoodi ka qaadnay iyo annagaa xoognay, war waxaa 91 baa laga yimi, 27 sanaan kusoo jirnay. Waxaad ka faa'iideen miyaad haysaan? Ma waxaan dil iyo dhiig ahayn baad ka faa'iideen? Waa may kama aydaan faa'iidin waxaan dil iyo dhiig ahayn. Hadda arinta lagu dhiibay qalbi dhagax, waad ogtihiin, way caddaatay, yaa dhiibay? Waxaa dhiibay mahad salaad, waa xildhibaan. Hadda ka horna wuxuu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ka taliya, markuu ahaa xilka uu haystay, isaga oo ka faa'iideysanaya
ayuu intuu orday oo dowladda Itoobiya heshiis la soo galay wuxuu yiri wixii aan nafa de waxa meesha ku qornaa waa muusan garanayn inay saxiix ku soo duugo yiri wixii aan nafa halkan yimaado nabadgelyada waanu idinku soo celinaynaa okay wasal aftay arintii waxaa timi qalbi dhagax oo si siyaasadeysan oo qabyaaladeysan oo fadaraysan loo gudbiyay oo cid waliba ogtahay arintii kuma noqonayo hadda Soomaaliya way ka dhareegsan tahay waxaan hadda dib ugu noqdaa ma jirtee ayaa waxa dhacday in la yiraahdo oo uu la soo istaago shaaraca anigu beesheedan u saxeexay heshiiska weligeed miyaad maqasheen meel beel iyo dowlad ku heshiinayso beel iyo dowlad iyo beel baa meel ku heshiisay weligeed ma maqasheen anigu weligeed ma arag midda kale wasiir dowlaha madaxtooyadaada ahayd oo madaxdad ka socotay filla soomaaliyeed ka socotay ma beel baad wuxuu saxeexday mise waxaad wuxuu saxeexday soomaaliya wixii caqliga galaya la isugu sheekeeya maanta dadkii shalay ooyayay qalbi dhagax baanu ka naxnay qalbi dhagax waa muwaadinkeena maanta markii loo soo sheegay ninka ka dambeeya arrinta dhan oo kalbreedka ah yaa kalbreedkii markii lasoo qabtay haddaad tiraahdo war intaad madaxdiina xagxaganaysaan maad caada qaatayaashan siyaasadda ku dhex jira ee wax kala iibinaya ee wax kala gadaya maxaad ugu mudaharaad weydeen maxaad iyaga meelaha ugu sheegsheeg weydeen maxaad iyaga uga hadli weydeen maxaad iyaga runta ugu sheeg weydeen maxaad iyaga isaga qaban weydeen ninkani ma aha isagu misaga adigu dowladda farmaajo ayaa hadda joogta iyadaana dhiibtay maxaa saxiixii hore ma la baabi'iyo dee saxiixii hore maxaa loogu dhiibayaa dee dowlad iyo nidaam iyo system iyo saxeex laba dowlo kala saxeexdeen ma waxa weeyaan qalin aad buu ku qoraysay oo aad qalinka saa ugu duugayso weye mise waa sharci diiwaan gashano laba dowladood ay kala diiwaan gashatay maskaxdii ammaan ku hashaqeeyaan inta aad wax laga weynaaday oo laga gudbay oo qabiil iyo fadare iyo qashin aada hoosta ku wadato maskaxdaadu si kaliira uma shaqeynayso waa sida uu sheegay madaxweynihii suudaan shaydaan baa madaxa idinka galay uu yiri shaydaanka madaxa idinka jira wuxuu idinka sifoobayaa marka qabiilka madaxa idinka gumaystay ee ninkana ixigiyo nin jeclaysiga idin haya aad meesha ka saartaan markaasaad maskaxdiinu si nadiifa oo kaliira u fikiri doontaan farmaajo iyo khayr rabbiriba way tagayaan meeshana kamay bixin laakiin afarta sane ay joogaan haddii aad la shaqayn weydaan idinkana wax idin qaban mayso cid kalena waxu qaban mayso weligeena waa jugjug meeshaada tog bartaasay taagnaan doontaa lixdii bilood ee lasoo dhaafay wixii noo qabatay cid ay ka qarsoon tahay ma jirto cid waliba way og tahay istiil qiilka la raadinayaa muxuu yahay oo laba ciladood baa jirta labada ciladood baan idiin sheegaya ee madaxweynaha iyo lagu kala dhaliilo iyo ra-iisul wasaaraha labada ciladood wax kale maaha waa madaxweyne farmaajo waxa ay isku qabiil ahaayeen madaxweynihii siyaad barre nacaybkii siyaad barre aanu qabnaan isagana u qaadayna siyaad barrena nin buu ahaa farmaajona waa nin qof kastana qof baa wuxuu ah qabqablayaashii dadka cunayay kuwa dadka qarxinaya kuwan dadka kale iibsanaya kuwa Itoobiya Soomaaliya ka gaday kuwa badaha xaraashaya dad bay adeeradood wada yihiin dad bay isku qabiil wada yihiin soo qof kasta oo qofka wax la wadaagaa ma la burinaya ma la ceydhinaya ma la cunaya ma la bacsanaya no way caqligu ha shaqeeyo warkaas war soconaya ma aha Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa yaan wadani beena laysaga kindhigin candhuufo indhaha laydiin soo marsan oo hin beena laydiin ooyin dowladdaadana yaan lagugu dirin bridge baa ka dhex dhisnaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya ilaa iyo wixii dowlad iska soo daba dhismaysay bridge weyn baa u dhexeeyey bridgekii weynaaye u dhexeeyey ama derbigii ka dhex taagnaa dowladda iyo shacabka dowladda ay hogaamiyaan madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa naga leexisay dowladda iyo shacabkeedu waa ulyadiir taasaa laga xun yahay waa la isku dirayaa waa la isku horkeenayaa qabiil baana la adeegsanayaa number one waa qabiil
maanta cid kale oo ka hadlaysa oo odhanaysa reerkayagii waxaa ma haysto oo aan ka ahayn qabiilkan hadda aan ka hadlayo ma doonayo inaan idhaahdo qabiilkaasi waa dad wada xun horaanidii ku sheegay sheekh iyo shariif bay leeyihiin caruur iyo cirhoolay leeyihiin yacni cid kastaa ku jirto dad caqli lebaa ku jiro laakiin maangaabka idinku jira haddaydan iska soo qabin weligiin saasuu idinku shaabadaysnaanaya weligiin saasaa wax laydinka sheegaya weligiin saasaa tukacanbaar la ahaanaysaan waa haddaad iska qaban weydaan masiibadan idinku dhex jirta ee qashinka ah ee calooshooda mooyaane aan cid kale aqoon sharafta qabiilkeennana dhulka unbay saa ugu jiidayaan mar walbo dhulka unbay saa ugu jiidayaan mar walbo habargidir haddaan meelaha qaarkoodba hadda bejkan ayrano qoraalkii meelu aaday soomaalidu isha wax ka fahantaa iyo dhegtaa yacni haddaan maanta dhan waru sheegayo waxaa laga yaabaa inay aamini weydo laakiinse haddaan isha wax ka tuso ama aan dhegta wax ugu shego way fahmayaan hadda bejkan ay 17,000 soo ma jeedaan 17,000 oo qof baa ku midoobay magaciisana waxaa la dhahaa habar gidir okay bal qabiilkanow qabiilkii dhiibay qalbi dhagaxow qabiilka haddana barooranayow bal maxaa idinka qaldan dib intaad isugu noqotaan odayaal baad leedihiin oo cuqaal baad leedihiin oo wadaadaad leedihiin oo waxgarad baad leedihiin oo wax kastaa idinku jira bal intaad idinku dib isugu noqotaan yaa meelaha aad dowladda ku aflagaadaynayseenna way ka horeysay way ka horeysay qalbi dhagax way ka horeysay ciidayaan laysku qarin yaan qalbi dhagax laga dhiganin gabaad waa lays wada ogyahay wax waliba maanta banaankii waa daxba yaalaan dadka qaar dhinaca waxay kaa leeyihiin daahir baa nabadiidahoo daahir calasoo baa dhibka wada markuu life soo noqdo maxay 22 qof hal mar taleefanka ugu diriraan oo ay u wada leeyihiin haa waynaynu khayro ridnaa maanta jaanis aynu ku gaadnaynu rabnaa wallaahi billaahi muxuu jaaniskaasu noqon karaa haa wuxuu u tegay liiduu tegay farmaajo liido liiduu maanta tegay haa waa inaynu nidhahnaa dad baa beri halkaa lagu laayaysna liiduu ku ciyaaraya oo mayd dad la laayay inta lasoo sawir la yirahdo liiduu ku ciyaaraya kubad halkaana dad baa lagu laayay dowladani mid maaha inaga rida shacab u kaca banaanbaxa mar alliya markii la qabtay ninkanaad dhiibteen ilan idinkaa dhiibaye wariyaa ilaahay yaqaana hasha geela cunto cabaadaan maqli jiray war ninkiinii baa dhiibay oo cabdikariinoo madaxweynihiina ahaa baa dhiibay oo maamulkiina hadda jira ee galmudug baa dhiibay oo salaad maxaa la dhahaa mahad salaad waxaan lagu sheegayo baa soo saxeexay heshiiska lagu dhiibay oo idinka ayaa kasoo qaaday cadaado iyo gaalkacyo iyo muqdisho iyo baydhabo isu marsiiyey maantana idinkii baa barooranaya oo meel walba qaylo la taagan oo khayre naga rida taagan khayre haddaanu isdhaafino mar nin baanu keensanaynaa ra-iisul wasaare yacni markii hore reerkan waxay aaminsanaayeen haddii uu yimaado intooda xun baan sheegaya anigu dadka wanaagsan kama hadlayo intooda xun dee aanu aragna xumaantooda ayaan ka hadlayaa markii farmaajo soo baxay baa waxaa la yidhi okay wax soo baxo 4x5 maaha farmaajo soo daarood ma noqon haa okay habar gidir waa inuu noqdaa ra-iisul wasaaraha inu sugno bishii ugu horeysay intii lagu soo dooranaya ra-iisul wasaaraha waa la aamusnaashib isha laga fiirinay oo yuukan inanu rursada oh my god siday ku dhacday qaraacan dadka qaarkood dee wayba dilaaci gaadheenba wayba qarxi gaadheenba anigu waxaan idhahdaa hadda ka hor baan waxaan idhi soomaaliya madaxweynaha looga dhigo qofan qabiil soomaaliyeedba ka dhalan oo ra-iisul wasaaraha looga dhigo qofan qabiil soomaaliyeedba ka dhalan war qof kasta cid buu leeyahy cid buu ka dhashay hadda khayre qabiilkiisa yar baad ku haysataan dee wax kale kuma haysataan ilan qabiil baa badan baad ku faanaysaan oo weydankan bayamaal xansuuqaya oo weydankan beeshi jirar weyne barakiciyay oo xansuuqay xag kalena ka qaylinayo oo leh maxaan ku rada dowlad baa nalaysay dee xaqaa feedhahu buu ka dilaacaaya markaad dadkii masaakiinta ay beerahooda haysateen aad beerahoodii ku weerarteen oo ay iska kinceliyeen baad u qaadateen miyaa inuu dhinacna shariif ka soo wado ninkan koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha u ah maamulkaas baa nagu soo diray baa nagu soo hubeeyey amisan baana soo weerartay madax waxay maraysaa mareykan baana soo weeraray warbal beentu intay laa leeg tahay day dhagxaan way ka waaweyn tahay mana qaadi karno beenta intaa leeg wax ma idiin sheegaa anigu hadda dad badan maanta waxay leeyihiin maxaa qabiil afka kuu geliyay waan ogahay qaarka xanuunsanayana horta iyagu qarxaanba leeyahay runtaan idiin sheegay ay qarxa haddaad rabtaan qarxa sida buufinka buuf
dhaha hadaa doontaan laakiin runtu waa idin sheegayaa inta qabiilka isla ka gabato oo ka baqdo istiraahda qabiil hadaad shaqto waa lagu shaabadeen qabyaaladista lagu moodayaan xaqa inaad ka hadasho inaad qabiil sheegto kuuma diideyso hadii aad rabto inaad xaq sheegto oo aan ka leexleexdo waxaanan hadda sheegaya aan ka baydhbaydho taa micnaheedu waxa weeyaan xaqi si dhab a uma aanan sheegin aniga ayaa wax khiyaamaya waa inaan dadka khiyaamada sheegaya oo dhan barambagaandadayna iyo balaayadan isku soo qarinaya oo ciiro isku qariskii siigada iyo boodhka isku soo qarinaya haddii aan laga leexin boodhkii ciirada isku qarinayaanoon toos tooshka loogu ifin dee weligeen hagaagi mayno weligeenna toosi mayno weligeenna israaci mayno weligeenna isqabsan mayno waxaynu ka calaacalaynaayo waanu ka qaylinaynaa waa 27 years70 years kala laga yaaba sidaynaynu kusii jirno wa haddaynu maanta iska qaban weyno oo hangool faraarale iskaga qaban weyno cid walba oo xasiloonida iyo amniga iyo horumarka dalka doonaysa inay sidaa intay dacalka u qabtaan ay sidaa ula fadhiistaan oo mar walba ay doonayaan inay u manjabixiyaan oo mar walba doonaya inay iska dhigaan iyagu dad baroor beena iyo been beena iyo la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  si aan jirin ay rabaan inay ku galaan dadka oo ku siraan xilligii la siri jiray haddii aad 27 years soo sirayseen maanta maalin laysi siri karayo ma aha maanta wax waliba banaanka yaallaan wax qarsoon male waa sidaa aada u jeedaan beyjka hadda aan idin tusay ee aan leeyahay ama wax magarata ha samayso ama wax garad ha sameeyo waxaa ku qoran sida aad aragtaanba habargidir baa ku qoran habargidir lions baa weliba ku qoran libaaxyadiina iskaba ahaada idinma diidanin walaalahay soomaaliyeed baa tihiin jiro oo jooga baan idin leeyahay lionkiina idinkuma haysto 9 libaax iyo 9 lion ba ahaada haddaa doontaan laakiinse runta in layska indhasaabo anigu raalli kama ihi in ciiro laysku qariyo anigu raalli kama ihi in qof la yiraahdo qofkaasa ahaa waa dahar calisa waa damiir laawe oo annaga maxaan ku rahdaa ay kama mid yihiin dadka u wato xoogaa koox yar buu wataa oo lacag buu qaata war waxa waa layskala yimi beijkan magaciinu ku qoran yahayna waxaa followers u ah 18,000 oo qof waxa lagu caayayo 24 hours lagu aflagaadeynayo 24 hours la leeyahay dawladda ha lagu inqilaabo oo laga fulinayo maxaan ku raadayay mooshinada waa meeshan waxa ku jira waan idin tusay sawirada aan hore screenshotka uga qaaday waan idin tusay dadka hadda ku soo biiray baan doonayaa inaan ugu celiyo sheekadu qalbi dhagax ka weyn taariikhda la soo geliyay sawirkan arag maxaa lagu soo qoray maqaar family in filla Soomaaliya madaxweynaha iyagu maqaar maaha marwada Soomaaliyeed sharaf bay naga mudan tahay maqaar ma aha anaga ayaa diidnay warkiinu socon maayo sawirkan kala fiiri aan screenshotka hadda ka qaaday maxaa ku qoran daawo dhuusa mareeb oo sidii ciidda oo dhaqaaqday iyo cambaareynta khayre waxaad ku cambaareynaysaan haddaad tihiin ciid dhaqaaqday iyo haddaad tihiin dhagax dhaqaaqay labadaba warcidna wax kama qaadimaysaan hays ceebanaynina dadkiina indheergaradka baan la hadlayaa ceebta qabiilkiina kor uga qaada halkan maxaa ku qoran taariikhda horta ii fiiri sheekadu ka weyn qalbi dhagaxun ba rabaa inaan idin caddeeyo dadka isha wax ka fahmow 10 August weeyaan fifa dhalinyaradii habargidir oo la wareegtay gurigii maana xaajow ee marka taas oo ka dhigan in mooryaantii biyomaal cagta la mariyey oo laga guuleystay war dadka masaakiinta cagta inaad marisaan maxaq baa inaad ku doodaan maxaq baa inaad ku faantaan oo miidiyaha soo dhex dhigtaan maxaq baa inaad faan ka dhigataan halkan arag maxaa ku qoran taariikhdu waa 3 August waa bishan hadda inaga dhammaatay 3-deedii kacdoonkii habargidir oo si xoogaysanaya waa sidaan rabay joog ninkii xaarmaajo madaxweynaha cayda lagu wado maarkaysaan laga waayey aan aragno khayr laawe meesha uu geeyo war heedhema dadkaasa intay baroorteen oo ilin beena ay daadiyeen ayaa waxa ay ku leeyihiin waxaanu u ordaynaa wadaniyad waxaanu u dagaalamaynaa wadani Soomaaliyeed waxaanu iska dhigaynaa wadaniyiin anaadar wadani layskama dhigay waa loo dhashaa miyaa loo dhashaa wadani
Somali hanno lato, hai strado, hammi dodo, weyno shahai hasso ato. Somalia hanno lato, Garcia Somali Wayne. Logo, Kala, Garta. Haya sideba dhaqso logo kala garta midka wadaniga ah. Iyo midka aan wadaniga ahayn. Sideba he dhaqso logo kala garta. Sideba dhaqso logo kala garta. Sidaas baa dhaqso loogu kala gartaa sidaas banaanka loo soo dhigaa. Wadani isku sheeg. Wadaniyiin baanu nahay bay ku dheen intay soo baroorteen oo indhaha candhuufa la soo marsadeen. Madar candhuufada indhaha la marsanay oo la iskaga daba tegayaa dee. Adeer, candhuufada indhaha la iska soo mariyay waa la iskaga daba yimid. Warkaasu socon maayo, warkaasu socon maayo, waa la iskaga daba tegay. Wadaniyadu ma aha wax la iska doon doono, wadaniyadu ma aha wax la samaysan karo, wadaniyadu ma aha gacan ku rimis, wadaniyadu ma aha wax beena, wadaniyadu ma aha wax feega, waa wax qalbiga qofka ku jira. Niyaday ka timaadaa wadaniyadu. Qalbiga qofka ayay degtaa wadaniyadu. Qori qaada ma aha, walaalkaa qaayin ma aha, dowladaada qaayin ma aha. ee shisheeye u kalkaal ma aha Soomaaliya kale iibina ma aha wadaniyadu qalbiga qofkay degtaa dadkaaga jeclaataa dadkaaga jeclaataa diintaada jeclaataa ciidada ku dhaarataa haday wadaniyadii jirto markii la saxiixay badaha Soomaaliya maxaa loo mudaharaad waay haday wadaniyadii jirto markii la dhiibay Sheikh Aadan Sunni maxaa ugu mudaharaad waydeen Itoobiya toos markii hadda uu ka hadlay arrinta ninkan la dhiibay ee ninka wadaadka ahi uu yiri waa khalad in la dhiibo ayaa isla markiiba ciidan gurigiisa ugu tageen waa la qabtay sideed Itoobiya walaalahayga Itoobiya wax uga sheegtaa baa la yiri war miyaanu nin islaameed ahayn war miyaanu nin sheekh ahayn war miyaanu nin Soomaaliyeed ahayn miyaanu kula dhiig ahayn kula diin ahayn kula dad ahayn maxaad ugu mudaharaad weydeen dewa shakad wa farmaajo doon ma ahan ma ahan ma ahan qalb dhagax jacayl ee waa nacayb loo qabo dowladda dowladdaada inaad nacdo wax walba way kugu kalifaysaa qofaad nacabtay xitaa inaad u baroorti ku gaarsiinaysaa qalb dhagax jacayl maydan qabin laakiinse danaad leedihiin baa keentay inaad u baroorataan dadkuna way iska keen celinayaan hangool fararala la iskaga qabanaya qof allaale iyo qofkii isku dayo inuu dhibaato keeno halkaasaa waxa la leeyahay aan mooshin keeno waa chanis kaynu goobayna oo lixda biloodba shuu chanis baa la goobayay dowladda lagu rido dowladdayadu way noo shaqaynaysaa dalka ay noo nadiifinaysaa wax walba bay noo qabanaysaa waa dadaacada musuqmaasuqii already way tirtirtay haddana waxay dhammaystiraysaa waa qarxyada iyo midaynta dadkeeda horumarinta abuuridda ganacsiga iyo dhaqaalaha shaqo abuur bay ku jirtaa laakiin maxaa laga xun yahay in lala dagaalamo musuqmaasuqa maxaa laga xun yahay Soomaaliya hor socodkeeda maxaa laga rabaa waxay ugu badisaa in la ishaysaysto waxay because anaga dadka waan ka adagnahay weeyaan qori baan qaadana sida loo dagaalamaan una qaanaa reer hebel baana la yidhaahdaa waanu ka badanahay reer hebel iyo reer hebel dadka beerahooda bilaash baan ku qaadan karaynaa annaga maadaaba aanu intaas oo dhan ku soo jirnay hawshaas oo aanu 17 ka sar xaaraan cunayn xaaraantu maanta way dhammaatay ka tanaasulada baasha waa laga rargaayay
حرام بدين بدون صور عن طاي ولا قد تناسلها ولا قد رجع باش لكن حرام إذا كدرج بملها حرام بكد رجلي أفكادو حن حرام تعاد يستو مر البوسي معاناته آخر كان أوسي لهاي سيا وحمودين سووس كليها حولها أوصل لهن قفكم مركو كممه وحقاتها إنه سووس كليها وبس كوس صحيحة سد إن بدنا مقدش كده علي أجريه دتك لها مركو يقول لها بتين أول سير دولة بصايفتين تاي هذا بلا وحي إن الرهات سد دتك يا شتي هذه وضوتها إلا يريد أقولن لواتن سنة كتيري حكود عاي حاجات ولا واتن كسر ميكو حلال يصير هذا بحران إنت صدق كوس دجناء يا ذن جورا ذن لهني هلا عذن لهن شيفي لواتن سنة شيفتي ما أنت ما دت سأقولك ميا لدوني أمريكا لدوني لا ترتنتو dadka qaar baa xukulee dunida horum martiba dunida horum orduni horum martay maxaynu ka ognahayba maxaynu baduni ka gaadnaaba duni horum martay maxaynu ku gaareyna inagi baba isreebnay marka walaalka jiclaato marka aad wanaaga jiclaato marka aad xaraanta iska ilaalis weynu soona oo weynu salaadna oo weynu ashahaadana oo islaam baynu sheeganaynaay maxa qaldan salaad xageeba iska qaban laada nimba hada ka hor shakadan raba inaan idinka shakeeyo nimba wuxuu yiri een isagaan waligi tukan salaad een ciideed bumaani kadam salaad ciide ka soo qayb galay markaas uu wadaadka wuxuu yiri Allahu Akbar soo hadana uu ku celiyay Allahu Akbar soo mar saddexaad Allahu Akbar deela toddoba jeer markaas uu intu ninkii yaabay ila wuxuu maqli jiray uu salaad hal mar Allahu Akbar la yiraahdo hore laga xidhe oo wuxuu ku leeyahay waraa dhamaan salaad waxa ka xidhmi laad wuxuu ma mooda salaad diin xirmo weeyday marka Soomaalidu waxay taagan tahay dhabanada saw haysaayo war haa dhagaabey salaadu ka xidmalada Soomaaliya iska raaci laadahay Soomaaliya waligeed horumar mayso Soomaaliya waligeed de waxa la raba cid idin ku hoos jirta horta cudurku ogow marka hore cudurku waa ayo waa cidan Soomaaha soo saar wani kan caad qaataha soo qabo farta ku fiiq walaalka haduu yahay qabiilkaaga haduu yahay qolo kale haduu yahay marka hore aad iska qabo cudurka daawadiisa waxa la hela daawada samaha la hela marka shay baad la sameeyo harta baladugu shay baad Soomaaliya intaad ku sameeyso cudurka yaawada cudurka yaawada walaa sheekada qalbi dhagax shayaadiin badan bay tooshka u shiday walaa sheekada qalbi dhagax waxay soo jeedisay dad badan oo hurday walaa sheekada qalbi dhagax waxa ay daah ka qaaday wax badan oo la daboolay walla sheekada qalbi dhagax ilaahay baa umada Soomaaliga soo diray iyagu waxay aaminsanaayeen dadkii waxan daminkan dhigayay waxay islahaayeen dantiina ku fushada waxay islahaayeen dawladda narida dadkiina meesha geysta dalkana sidii nagu kala iibsada laakiinse dadka caad qaatayaasha iyo doonaya in dawladda naridaan meeshana iyagu ay ku fariistaan kadibna ay sideedii kursi ugu baayacaan een bad iyo bariba iibiyaan oo maxaa ku raadaye meel walba dad shisheeyo oo saa u soo wada eegay saa ugu soo wada foorra qeyraadka Soomaaliya oo yaabanoole warheeda dadkani waxay ba haystaan dalka intan tira leeg waxay ba haystaan khayraadka inta leeg waxay haystaan labada wabi ugu weyn waxay haystaan badda adduunka ugu dacalka dheer Afrikaba ugu dacalka dheer war dadkooduna waaba intan yare tirada yade maxaa ka siya dadkan dejinni baa ku jira waa halka hadda wareysal wasaaruhu inoo sheegay codkiisa waaniga inaan dhageysatsiiyey madaxa shaydaankaga jira shaydaanka madaxa idinka jira iska naara quraan shita een isisaara marka hore quraan acawdi bilaysta dib isugu noqda hadalkaygana maalin kale ayaad ogaan doontaa qofka maanta ka soo horjeesanaya ama isla wax qaldan baad ku hadlaysaana maalin kale ayaad garan doontaa war anigu qabiilkanan hadda sheegayo ee beejkani uu ka shifiyay marka hore noogu hayay nin daahir cala soo la dhaho uunba anagana wareeriyay anagu dawladdayada waanu rabnaayo